jaamacadda Kismaayo ayaa maanta arday dhan 123 arday difaacday buugga baajka 12-aad ee jaamacadda. Ardayda buugga difaacanaysay ee isugu jirtay 4 kuliyood oo kala ah kuliyadda caafimaadka, shariicada, dhaqaalaha iyo kuliyadda kombiyuutarka. Intii ay socotay buug difaacashada ayaa ardayda waxa ay soo bandhigayeen buugaagtii ay qoreen, iyagoona laga weydiinayay su'aalo ku saabsan buugga ay qoreen. Qaar ka mid ah ardayda difaacanaysay buugga oo muqbaaya Jubaland la hadlay ayaa inoogu warbixiyay dareenkooda farxadeed. Waxaan dhigtaa jaamacadda Kismaayo, Faculty of Medicine and Health Sciences, Department of Public Health. Maanta waxaa halkan iskugu imaadnay munaasabadda difaacashada buuggeena ee thesis-ka ayaan ku qalinjabinaynay. Aad ayaan u faraxsanahay maadaama jaamacadda ay soo gabagabowtay. Magacaygu waa Maxamuud Cabdi Xaashi oo dhiganaya jaamacadda Kismaayo. Muddadii 4 sano ah soo waday. Alxamdulillah, waa ku faraxsanahay maanta inaan u taaganahay difaacashada buugga oo maanta difaacanayno. Anoo ah dhigta kuliyadda shareeca qismi alkitaab wa sunna. Muddo 4 sano aan soo wadnay, waxaan uga mahadcelinayaa marka koowaad waalidiinteena soo barbaarisay ilaa intaa nala garab taagnay juhdiga iyo dadaalka dheeraadka. Waxaan dhigtay ama bartay Faculty of Medicine and Health Sciences, Department of Public Health. فرحة وين بقيت تاي مانتا إن سوق بجيبي أما سوق جديو إن دفاع عشرة بوجا يقال جبنتا جامعة إسمايو هذه أدب حاوي أنا أقول مهد علنيا إن حاوي معلمين تايدي وقت جاي أقول بحسي سوبر فايزر كي بوجا إن حاوي إلى سقال جبنتا سئل دياري وحاوي إيو معلمين تيدي ذلك بدنا نقول بحية إن أنا وحبرشدنا وقت جانا أقول فايدي سنة runtii buug oo waxa weeye semester ka u dhameysan soo wadnay buug bisha January ilaa June waxa weeye maanta loo soo gabagabeeyay bisha July. Gudoomiyaha jaamacadda Kismaayo Ismaaciil Maxamed ayaa sheegay in ay soconayso dafcashada, wuxuuna ardayda kula dardaarmay in ay si laba jabaaraan dadaalkooda. Dafcashada buugga baajka 12-aad ee jaamacadda Kismaayo maanta ay taariikhdu tahay 7-dii bishii 7-aad 2021. Runtii maanta ilaa iyo usbuuca soo socda waxaa inoo soconaya difaacashada buugta lagu qalinjibinayo ay soo qorayeen ardayda runtii dhamaysatay baajkii jaamacadda Kismaayo. Arrintan waxaan leeyahay waa muhiimad waxay u tahay, makharaati bay u tahay dadka meesha jooga in ay hawshii muddada dheer ay ku soo jireen gunaanadkeedii ku dhex jiraan. Waxa weeye wax walba haduu makhraati beelo waxa weeye muran buu galaa. Marka Ilaahay waxaan idinka rajaynayaa in dadaalkaas soo bixiseen uu midho dhaliyo, in aad magaranaysaa goosataan midhihii aad kusoo dadaasheen. Dardaarana waxa iga ah runtii difaacashada buuggu waa imtixaano badan baad soo gasheen, waa nooc imtixaankii ka mid ah. Marka iska hubiya waxa weeye waxaan waa waxaad soo akhristeen waa buuggaad soo qorteen, iska hubiya u fiirsada ha degdegina. Leyla Cumar Cabdullaahi, Jubaland TV, Kismaayo.